executive waxa uu prime minister ki igoliis wasiirada cabinet ka marka baarlamaan waa jira qabadkeygan ku kalsoonahay inaan ku soo baxo aan raba wadanka baahida ka saaro gurigaas kismaayo ku yaal hadda guriga inta ku leenahay deganahay kaas waxa uu soo gudbay kaas waxa uu soo galay baadiyo fiisinta wixii dacad ah oo dad dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabanayo hal la doorto wallahi waxaan bartay in wadankii u baahan yahay boqolkiiba sideetan inay dadka baahi haysto oo habeenka cashalaan ku seexdaan marka dibadda waxaan ugu imaaday maadaama aqoonyaha soomaaliyeed ahay inaan wadanka baahida ka saaro amnigana wax ka qabto amniga waxaan uga qabanayaa judicial ma jiro hadda waxaa jira executive iyo baarlamaan executive-ka waxa weeye prime minister-ka iyo golihiisa wasiirada cabinet-ka marka baarlamaanna waa jiraa waxaan jirin judicial maxkamadihi yaa ka maqan marka waxaan rabaa inaan maxkamado siyaasiyiinta soomaaliyeed hal dabeecadoo lagu yaqaanaa jirto oo ah inaa iyaga wax dheef raadiyaan adi maxaa uga duwan tahay ani waxaan ku daawanahay waxqabadkeygaan ku kalsoonahay inaan ku soo baxa aan rabaa wadanka baahida ka saaro amnigana wax ka qabto heer degmo waxaan geynayaa saldhig boolis heer gobolna waxaan geynayaa maxkamado iyo jeelal boqolkiiba intee aaminsan tahay inaad soomaaliya madaxweyne ka noqon karto walaad ummaddoo dhan waxay leeyihiin adaa wax specifically ka hadlay waxqabadkiisa ka hadlay waxqabad runa sheegay marka waa ku taageersanahay taageeradaanaan nahay waxaasay leeyihiin haye ummadda taageeradeed marka laga yimaado xildhibaanaha doorta daqli ma haysataa adigaa ku soo baxay aniga haddii xildhibaan wax dooranaya baarlamaniyan ay tahay waa isaga tegayaa aniga lacag aan baarlamaan sii ma aqaan ceebta watergeedana igu tahay waa iska laaban laakiin hadda waxaa la ansixiyay one man one vote baarlamaankiina hadda way ka doodayaan guri oo xil iyo xoolaa lahayd aa sheegtay inaa gaday maxaa u gaday gurigaaga gurigaas kismaayo ku yaal hadda guryaha inta ku leenahan deganahay kaas maxaa u soo gaday kaas waxa uu soo galay baadiyo ku yaala doorashadu maarata inaa uga qayb gashid macnaha lacaga kale aan filnaa political grant aan filanoya oo 2025 jubbaland wallaahi waxaan iskugu haleynayay inaan august 15 ka qayb galo waa isaga soo tegay maadaama onefood la ansixiyey ayaan dowladda federaalkan doorbiday inaan isku soo shaqoani waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta wixii dacad ah oo dad dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabanayo ha la doorto aniga qasab maaha inaad doorataan haddii ay doorataan waa idin shaqeyna haddaadin doorana waa iska tegaya alxamdulilah waxaa u ballanqaadaysaa bulshada soomaaliyeed haddaad soo baxdid qada quraacasho inay bur cuni doonaan soomaa waxaan u ballanqaaday in soomaalida aan baahi ka saaro oo cuntana dibadda laga keenin cuntadii waddanka oo raqiisa iyo dhallinyarada shaqo abuur aan u sameeyey inaan usoo saari doonaan u ballanqaadayaa soomaalida oo idil